munaasabadan waxay ahayd munaasabad aad loo soo camiray isla markaana ay ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo qof oo dhalinyaro iyo haween isugu jira kuwaas oo ka soo jeeda deegaamada magaalada Burco ay Ciise Duruqsi Mayr Ceergaabo iyo deegaamo kale oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadan ayaa waxa lagu maamuusay isla markaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland si uu uga xog waramo xaaladda guud ee dalku marayo munaasabadan geesta kale waxay ahayd mid wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ku soo bandhigay deegaamada ay dhalinyaradu ka soo jeedo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay deegaamadaasi ka qabatay uqaasha deegaamadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ku dheeraaday taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ay ku sifeeyeen nin hawlkar ah oo ka soo baxay howlihii uu qaranku eegmaday uqaalaad tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Sharmaake iyo sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana ay tilmaameen inay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo iyo xisbiga kulmiye ay deegaamada ay cuqaasho yihiin guud ahaanba ay mahadiyeen in badan wax badan baan uga soo jeedo intii aan arkayay lixdankii baynu qaadanay gobonimada maantana waa 2016-17 ayaynu maraynaa lixdankiina waa qaadan ragii ciddii ka qayb gashay baan ahaa ilaa maalintaa foodka ugu horreeyey ilaa maantana idinla joogay idinla xoojinaya idinla shaqaynaya waxaa dhaba haddaynu gaar ahayn iyo haddii aynu soomaali weyn ahayn ba aynu ka soo noqonnay iyo haddaynu maanta teenna ku xisaabtano aynu joogno tii ugu waxtarka badnayd tan weeye runtii caynkaa weye inaynu la wada shaqayno oo isguda barbar taagno ayaa lagama maarmaan wasiirkeenu ficilaantiisa wuxuu naga doonayaa taageero taageeradana musharax buu wadaa xisbi buu wadaa markaa ninka soo cadaani jecelo waa inuu xisbigiisa jeclaatid musharax wadana jeclaatid soco mayso cabdaan waxbuu qabtay haddaanu legasigiisiiyo waxqabadka xukuumaddiisa la sheegin waa ku faraxsanahay sida weyn ee sharafta leh ee maamuuska leh ee qadarinta leh ee aw soo camirteen ee wasiirkiina u garab taagan tihiin ee ugu hiilinaysaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baana lagugu faraxsanahay caaqil ahaan waan jeclahay reerka kan waxa weeye haddaynaan wasiirka isgarab taagin oo aynaan u hiilin oo aynaan wax la qaban oo aynaan cidduu jecel yahay jeclaan oo xisbigu jecel yahay jeclaan oo madaxweynaha u daacadda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jeclaan waxba helin bayno waxaan madaxweynaha maanta jooga ee talada dalka ka sii dagaya ee aanu saaxiib ka nahay waxaan ku bogaadinayaa Ilaahay baa mahadleh mahad baan u dirayaa madaxweynaha madaxweynaha waxaan mahad uga celinayaa mashaariicda waxbarasho ee biyo ee uu ka fuliyey Duruqsi iyo Cali Ciise ka fuliyey ayaan madaxweynaha uga mahad celinayaa waxaan aad u ammaanayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliland baan aad u ammaanayaa waxaan ku ammaanayaa siduu daacadda ugu yahay madaxweynihiisa ku ammaanayaa siduu wax noogu qabtaan ku ammaanayaa madaxwe wasiir mudane wasiir waa ku garab taagantay beeshani waa ku garab taagannahay madaxweynaha cusub baanu garab taagannahay soo wado kaymaka jooga ayaanu garab taagannahay waxaan kaga tegayaa anagu u mahadnaqayna anagu haddii lahaynu ayo oo wax qabtay anagu oo wasiir wax qaban leh oo haddii lahayn maayo ka horeeya aanaan arag waxaan leenahay wasiirku wax allaale wuxuu doonayo aynu garab istaagno waxaanu si buuxda u taageersannahay oo aanu ku garab taagannahay wasiirka wasiirnimadiisa xisbigiisa iyo shakhsiyadiisaba idinkana intaan leeg baan idinka fadhinaa dhalinyaro iyo haweenyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaa wasiirkii waxqabadka weeya anaa waxaan ugu tala galnay in aan isaga dowladdiisaba ku aamusno sharafta oo aan mutaystay mar walbana aan la garab taagannahay niin hooba waxaa guubeelada
maraysa markasta hiil iyo hoo ayaan la hortaagana cadaane awal iyo aakhirbo waxaa la yidhi qorigii qiiq la'aan ma baxo haddii sheeka xumada gobollada lama dhex maraya dad sheeg sheegaya yihiin iyo haddii ay tahay xisbi uu doonayay oo garab uu doonayaba waxaan nahay baalashuu ku duulayay ninkii ishii bugtaayba ku bikaaso wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu ka hadlay habka ugu fiican ee loo dooran karo nin siyaasi ah oo dalkan u qalma inuu hoggaamiyo waxa uu meesha ka saaray in hab qabiilaysan ama reernimo guud ahaanba lagu soo xusho laguna taageero laguna dhiso cidda dalkan doonaysa inay haanato hoggaamintiisa gunyo baar waxay tahay meesha reera ka sheekaysan mayne xisbiyada iyo dimuqraadiyadu waxay tahay xisbiyada waxaa lagu doortaa kii wax qabta ayaa wax lagu doortaa anaa reer hebele ay doorta ceelna meel maxaa waxaan qabtay inama jiro meel laba intaan jiray laakiin reernimo waa lagu doortaa adduunku saa uma shaqeeya de adduunku wuxuu shaqeeyaa nin waliba wuxuu dalkan iyo dadka u qabto inuu la yimaado u yidhahdo waxaasaan u qabtay ama waxaasaan qabanaya dabeedda lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo war hadduu qofkaas wax qabtay inaha loogu celiyo hadduu xisbigaas wax qabtay inaha loogu celiyo haddii aan wax qabina la yidhaahdo muxuu yahay xisbiga kale soo socdaa muxuu qabanaya waxa weeye dal baynu dhisanaynaa dalkaynu dhisanayno keebaa isku keeb wadi karaa keebaa dalkan usoo halgamay keebaa maxaan ku nahday ummadda u shaqayn kara kaasaa maxaan ku nahday wada yaan been nagu sheegi yaan maskaxda lagaa cadin inaad erkaa hadduu dalka danu yahayna dooro haddaanu dan u ahayno laga wanaagsan yahayna waxaad tidhahdaa war uma qalantiide markuu mid inaad erkay oo u qalmaa yimaado ayaan imanaya waan ku dooranaya taasay ku jirtaa taasuu dalkanu ku dhismayaa taasuu dalkanu ku dhismayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee somalilan geesta kale waxa uu ka hadlay waxqabadka deegaamada cali ciise duruqsi maydh ceergaabo dowladda somalilan ay ka fulisay waxaan leeyahay waxqabadka uu siilaayi iyo xisbiga kulmiya ku dir uu ku samaysay uu ku yacni waxaa ka mid a iskuulka cali ciise waa iskuul jira waa iskuul mustaqbal leh 200 in ka badan baa dhigata oo reer walba leh deegaanada halkaa jooga maanta gacanta ugu badan waxaa ku haysay dowladda maxaan ku nahdaa maxaan ku nahdaa xusbi xaakim goob yahay maxaan ku nahdaa xisbiga kurmiya madaxweynehuna ku yahay axmed maxamed maxamuud siilaay mch baa laga dhisay cali ciise la qalabeynayo labada bilood oo soo socda shaqaalihiisiina la qorayo dhakhtar ballaadhan oo tv-d oo dhakhtarada oo dhan ka ballaadhan ayaa duruqsi laga dhisayaa waa deegaanadan ka hadlayaa riig dheer oo ballaadhan oo maanta ayaa cali ciise ku jira oo lagaga raysanayo biyihii burxo ama harada lagaga soo qaaday waxaa la dhisay oo la sameeyey dhulkaa digtaan maan ka hadlaya dhakhtarka ceeragaabo oo 3 million iyo bandhig gelinaya waxaa la sameeyey iskuulka dayaxa waxaa la sameeyey dekadda mayn oo lacag 2 million iyo bad daalari ay gelaysay waxaa laga dhisayaa mayn wasaaradda kalluumaysiga qaybta ugu weyn oo maxaan ku dhahday jamhuuriyadda somalilan aan meela laga dhisay waxaa laga dhisay leydki wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee somalilan gabagabadii waxa uu fariin adag u diray dhallinyaro uu sheegay inay hanjabaado u soo marisay baraha bulshada isaga oo tilmaamay inuu yahay ina saxardiid oo aanu ku nin uga bayrin jidka isla markaana uu ka bareero siyaasadda iyo mabda'a uu aaminsan yahayba waxaan idin leeyahay xisbigaan ka tirsanahay anuu ma gabado maisbaabanaadmaadaa waxaanan u gaban layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin qeyrkee u habrado xaasha lilah nin reer saxardiida maqlaysaa
waxaan u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya, ilaahay baa wax dilay, ilaahay ayuu baa horta wax dilay. Wallahi inaad meydkayga kusoo dhawaan karin iska daaro noole meydkayga inaad ilo usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdillaahi Saxardiin, ninkii aanu qoon u baro kunnin wadada ugu bayro kunnin wasiir Cadaani ayaa waxa kale uu ka hadlay waxa uu aaminsan yahay siyaasad ahaan iyo tacabkii uu gashaday xisbiga talada dalka haya iyo sababta keentay inuu maanta dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye. Waana ka wasiir Cadaani oo amuurahaasi ka hadlaya. Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary iskuulna madaxweynaha ka noqday. Sheekh secondary iskuulna madaxweynaha ka noqday. Anigoo yarnaa Ameerika, Kanada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday gudoomiyaha SNM. Xisbiga kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Soomaaliland ka baxsan oo dhan aniga madax ka ahaa. Hadda soo garan jirta maantana musiiba. Intii xisbigii aan soo dhisayay ee aan u soo dagaalamayay ee aan waqtigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray maalinta xisbi habari uu isii yimaadee ka bix maayo oran maayo habari uu isbaan galay mar waxaas waa gudnimo wey ha bay maqlaysaa ha noocaas sida u nool dadka noocaa u nool anigu ma yihin waxaan ahay qof mabda aaminsan mabda siinayaan aaminsanahay mabda mujaahid musabbixi aaminsanahay mabda xisbiga kulmiyaha aaminsanahay mabda maxaa ku dhacday intii aan walaalowday ee aanu saaxiibnay ee gurbajoog lahaa ee Soomaalilan oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhaahdo Cadaani baanu kharijinaynaa waa iskaran mayna dee walaalha isma fahmin maan fahmin manaas garan. Waa Cabdisattaar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.